shalay litirkii 8500 ahaa. Waxaan u soo toosnay isagoo 9500 waanu yahay. Waxaan filan karaa laba wax labadaba. Inaan mar labaad kordhino wax la fili karo. Inaanan kordhino wax dhici kara. Waayo waxaan jecelay oon aad ugu guruursanay meel aanu wax ku kordhino dadkii ma hayno. Meel aanu 14 shalay aanu dhignay aanu nidhaa maantana waxaasaa kordhay ilama fiicna aniga. Mana taana waan kasoo horjeedaa. Waayo dadkiiba ma haystaan. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada xubin wareedkani oo aynu ku eegi doono xaaladda biyo la'aanta ee magaalada Hargeysa ka jirta iyo doorka ay ku leeyihiin gaadiidka booyadaha oo inta badan u kala dhaamiya magaalada Hargeysa iyo gudaheeda iyo nawaaxigeedaba. Waxaa ii martiya isla markaasina ila fadhiya oo garabkayga midig ku sugan Axmed Cige oo ka mid ah guddida amaba iskaashatada gaadiidleyda booyadaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta koonfurta. Ugu horeyn Axmed, kusoo dhawow CBTV, bal waxaad ka warantaa marka hore doorka ay ku leeyihiin gaadiidka booyaduhu inay dadkii si hufan u gaarsiiyaan biyaha iyo sidoo kale xaaladda biyo la'aaneed ee magaalada Hargeysa ka jirta. Doorka ay ku leeyihiin booyadaha iskaashatada alxareed ee gobolka Hargeysa ka dhaamiya waxa weeyaan door muhiina, waa door baaxad leh. Anagu waxaanu nahay 4 xaafadood, 4 sayada xaafadood waxa weeye 4 gudoomiyaanu leenahay, gudoomiye saraanu leenahay, guddi dhexaad baanu leenahay. Xaaladuhu markay soo kordhaan dabeedna inteedaasa isku timaada iyo inta kale ee nala wadaagta hantida gaadiidka amba maamulka aanu nahay, marka sidii aanu wax uga qaban karnaa aanu uga qabanaa. Marka waxa weeye maans door xoog weyni ayay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagaa waraabaya 70% bay waraabiyaan. In badan biyola'aan baa ka jirta magaalada Hargeysa. Booyadaha gaadiidka dhaamiyana waxaa mararka qaarkood laga cawdaa inay qaali yihiin biyuhu. Mar hore waxaa jirtay intan uu qaaliyowga shidaalku soo kordhay iyo qiimaha ku yimi, qiimo kororka ku yimi miishada iyo shidaalka gaar ahaan, in aad kordhiseen iminka halkii iyo meel ka sareysa ayay arrintu maraysa. Maxaa idin qorshaysan, sideesa arrintaasi aad ku wajahaysaan? Waxa weeye walaalo, muddo badan baan anigu biyoola ahaa, muddo 12 sano baa ahaa. In badan waxba maanaan kicin, laakiin doorarkan dambe shidaalku kaxkacayay ayaanu hal maalin kordhin. Tirib dhaweyd bay ahayd, biyahaygu 12 bay ahayd foostadu, in badan bay ahayd. Dabeedna maalintan dhaweyto aan u malaynaya inay bishii 3 tahay, markii shidaalku maalin walba sii laba kacleeyo 2000 baanu ku darnay, meelaha qaarkoodna 1000 baanu ku darnay. Laakiin waxa ugu wacan shidaalka ugu sii wacnaa, haddana ugu sii wacan. Shalay litirkii 8500 ahaa, waxaan u soo toosnay isagoo 9500 waanu yahay. Halkii horun baanu kasoo dhaamina waa jaleelo iyo biitiga. Wax isbixina oo maanta litir 9500 tigoo lagu soo dhaamin karaa na ma jiro. Haddaan Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu raxmad inoo shubo oo biyo soo dhawaadaan. Wax xiriir oo aad la samayseen hay-adaha dowladda amaba xukuumadda oo aad arrintani kala hadasheen iyo qorshayaal guddidiin aad ka wada fadhiisateen oo ilaa iminka si aad arrinta u wajahaysaani, miyay jiraan? Bise weli arrintu waa bilow. Xukuumadda waxaan u sheegnay mar wal oo xaalad timaada baan u sheegnay. Xukuumadduna waxaad moodaa inaanay waxba ka qabanaynin qaybtii shidaalka. Way yay ka qabaninataa haddaynu caalamka la qabanno? Haddii ay xukuumaddu biyahan doontay danyarta inay usu ay wax ka qabato qaybta biyaha ay ka qaban lahayd, tala ahaan amba tusaale ahaan haddii aan soo qaato biyahan xunba weyni waa la soo jiidi karaa, oo intay dowladdu soo jiiday keeni kartaa meel kala bayrka halka dir weyne looga bayro amba dir weynahaago sokoba. Anaguna halkaasaan kasoo dhaaminay wakaaladda biyaha oo kale geed deeble baa loo yeeyey, mashruucii baa la geeyey.
مشوقي جاي تبل لكي مي دولة تكيني ويدين اي كنتو وكالة بيا بيا ويسو تشيدو انتا صفرتو ام بكال كلا او دحي ميل دحي اي كنتو اونو هل كاكا سو دامن ام با اي ريك دو اي قطو يدو اي لعاك تكا قاب دي وحو يو ان لوغا وريغا قاب كالي و بيه لسو دوية شدال كي مركا مركا نقادن ان بيه ميل دو كهلو دو اسبحين يعني و مركا دن كملينو وانو اسكس عونن لكن ما انت تبين هالكي يهين شدال كنا عين كي يهي دي وحو ما سعونا يعني يدو مركا ورانو هورا قيبا هلوغا ابنية دوسكو داي دين يرسكي بديهين اميكا مركا ارنتو ادنا فرايكا سيب احضو مركا لسيا غاليوبي een maxaa talaabo idin ka filan karaa maxaa talaabo idin kale idin ka filan karaaye aad go'aamin kartaan waxaan filan karaa laba wax labadaba inaan mar labaad kordhino wax la fili karo inaan kordhino wax dhici kara waayo waxaan jecelayo aad ugu guruursan meel aanu wax ku kordhino dadkii ma hayno meel aanu 14 kii shalay aanu dignay aanu la een maantana waxaa sa kordhay ila ma fiicnaani mana in taan wanka soo horjeeda waayo dadkiiba ma haystaan halkan waxaan uga dirayaa gaadiidka ayaan farriin culus u dirayaa farriinta culus waxa weeye innagu xaaladan maanta shidaalka inagaga timi waa ogni marka wax shaqo joojina oo aynu samaynayna ma jirto dowladdana waxaanu ka sugeynaa inaynu way wafti ka badan baynu kala kulmayna een shaqadii sidii aynu wadnay baynu wadayna sidii aynu wadnay haloo wado inkasta oo shidaalkan dee 10,000 aynaan bixin karin oo iska baxaynin haddana waxa weeye een dowlad baynu nahay taa dowladda ayaynu kala tashanayna laakiin wax shaqo joojina iyo wax maanta aanu leenahay sixirkaas la kordhiyay midna ma jiro وخدر غورمه ورقلانتاف كسوماليه سي بي اي تي في